عبد الرحمن بادمي ان انت عبد الرحمن يربان كوسي دريا دنا كرانا ارين يرو كلو ما كهدليا انت عبد الرحمن دا وخ كدرو وزير كيو مامولكي جامعه دبا وين دغيسني وين مقليني وحي كهدليين ان وزيركا دليشي سغود ايو سو جيديا جامعه سو خايد مغعل بدلي ان واحد دليلو كلو جامعه او كوشيغي اما تيهيدا هنقوتو اما magarna samamul kida han noqotay waxba kama sheegin laakiin waxaan doonayaa in dadka weer iftiimiyo bal procedure-ka jaacada marka ogolaansha la siinayo waxa siisa wasaaradda iyo gudidubu way siiyaan procedure-koodii hore way mareen saacad jaacadu 2012kii sida aanu arkaynay ayaa la aasaasay en lotkii saddexaad bay imika ka baxaya qiimeyn dambe oo la sameeyay inaga u baahan in jaamacadaheena qiimeyn lagu sameeyo oo la tayeeyo waxbarashadeen inaga u baahan shacabiga reer Soomaaliland baa u baahan laakiin marka wax la qiimeynayo ee qiimeyn lagu sameeynayo wasiirka xalay hadalkiisa kuma darin in qiimeyn dambe oo ay sameeyeen oo shahaadada hore ay siiyeen jaacada in laga noqonayo mushiin oo qiimeyn dambe sameeyeen mushiin lacal xitaa haduu qiimeyntaas sameeyo qiimeynta dambe ay ku dhaceen de waxa sidaan isla wada ogsoonay dee jaacadii mar hadii ogolaansho hore la siiyay arday baa dhiganaysa waxbarashadii baa lagu jiraa in digniin la siiyay oo la yiraahdo wartayadiina wax ka bedela digniin labaad in la siiyay laakiin anagu waxaanu aragnaa arrinkii xalay aanu ka arkaynay habeen hore amarkii wasiirku soo saaray arrin aad looga taxadirin arrin lagu degdegay arrin aan aad looga fiirsan 600 qof 600 arday baa dhigta jaamacadda ولاد إمك كبح حيان هرنا لبا تشير وقب حين أرين تاوح لين وزير ككنقو نين أفر سنوض لقو تبعيي ومان تيوضو أدار كي سو سحر برا كدل كتير يدباتوين كي يأف يأف أباراها إن حيستي ينوغو عركينو نين لقو تبعيو أفر تاس سنبا العقل لد بتاقنا واللي يري مان تأفر تيس سنو العقل تاد بحين يسي وقت كي وحبا كما تيران آدياد بي والله هم مرقلين يسا ugu yaraan 2000 qoys ba xalay burco muraarad dilaac aha dad dhididkooda ku soo saaray ardaydoodii oo la daba taagnaa ayuu wasiirku ahaa yar 4 sanoodood nin wax baranayay waxa waxba kama jiraan iyo meesha joogtiiba arrinta arrin la dugdeebay ahayd arrin maamul lama ahayn arrin miidiya laga yiraana ma ahayn waxay ahayd wasiirku inuu talaabo wasiirnimo qaaday talaabo wasiirnimo maamulka jaamacaddu shahaadooyinkii bay haystaan kuwii gudiday haystaan xafladoodu u dambeysay wasiirku xiyanka ka qayb galay magaca lagu bedelay warqadii wasiirku magaca uu ku bedelay magacan uu wasiirku ka cabanay u leeyay magaca jaamacadda khalkha lagu gariyay ardayda isagaaba qoray warqadii lagu bedelay arinta waa ayaan daro wasiirkan waxa la leeyahay wasiir wasaarada wasiirro badan baa booskan fadhido soo maray arinka waxaan u qabnaa inuu yahay arin laabla kaca oo dhayal siya ayaan u aragnaa wasiir waxaan ku leenahay arinta dib uga noqo ardaydiina waxaan leeyahay tacabkiinu insha Allah noqon maayo mid khasaaray ma noqonayo baan leenahay tacabkiinu wuxuu noqon doonaa mid muuqanaya anaguna ka xisbi ahaan arinta waan ka hawlgelinaa duu Ilaahay yiraahdo qodobka labaad ee doonayna ka hadlaa waxa weeye wariyaal xirxiran iyo niman siyaasiyiin oo xirxiran oo shalay la xirxiray arrinta wariyaasha xirxiran iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay xukuumaddu mar haddaan isagoo dambi gacanta ku haya aan lagu qaban oo faldibiyeedkii gacanta kula jira saxaafaduna waxay leedahay xeerar axsaabtuna waxay leeyihiin xeerar bay leeyihiin waxaan leeyahay waa khalad sharci hal iska soo daayabaan leeyahay si degdeg ah xurriyadooda loogu soo celiyo wariyaasha iyo siyaasiinta xiran mar haddaanay faldambiyeed gacanta kula jirin 24 saacadood in maxkamad lagu geeyo weeye ilaa imika ma hayno kas wax ka soo baxay laamaha amniga iyo cadeymaha ay soo badhigeen waxaan leenahay arinta si degdeg ah wax loogu qabto sidoo kale waxaan u sheegayaa halkan baaqan uga diraya iyadoo marka horeba aafo abaareed ay nahaysay oo dadkii aad og tahay dadkeenni xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin in haddana maanta sixir bararkii maalin walba wax ku darsamaya
عاصمتنا كلهم لهاي هل مليون بكونول أنا واحد قبعة بقول كيف اللي حدا مانته إن يرتهاي أنت ضبك مانته وحلو صار أنت مانته ضبك وحلو صار إن يرتهاي حكومة قوامة يكسر صارتي قوامة ذي واحد لهاي ولي واحد لقى مصو صارين حلقة حتى هذه قوامة ذي كان نقطتين حل السمية هيد لغو سعر بركة لغو يرينا يو marka waxaan leenahay xukuumad waarin ka degdeg waxa uga qabato wasiirka ganacsiga iyo bank bankiga gudoomiyaha bankiga arinta iyagii shaqadoodi tahay waxa ka qabtaan baan leenahay ee saaka waxa la leeyahay 9300 shilin buu maray sarf halkii dollar ba 9300 shilin maray waxa laga yaabaa ninka kuuligi inuu qaatay 4000 shilin ba laga yaabaa wixii siibay inay 3 dollar soo ururin ba laga yaabaa arinta waxaan leenahay aad waxa looga qabto xukuumadda aad waxa uga qabato maan leenahay haday sidana ku sii soconana deergiisa cid iyo Soomaaliland cid joogaysa ma jirto dadka waxa lagu eedeynayaa inay meel kale tageen iyo magaranaysa ay wadankii ka tahriibayaan oo ay badaha isku daadinayaan waxaan leeyahay markii hore ee labeenteenii baa gashay bada imi kana macal siyaasiyiinteenu inay bada gelisaan u maleynayaa dilaa daarka wax laga qaban assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh